بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يال يمروين مالول بو ادوكتان كسو دوادا ورباهنتي نيكوبا هاو دي ساوثن ميديا كوبريشن اي تيم كجوكتا علوس او مرول بايدين لسعود سيا حالات الدلكا دقيقة دا ان هودا كجرنا قلبتا وحانو دي رد ساري دونا احمد مدوبي ايانو دي رد ساري دونا دي الهي وكرالي نقضو ما داما ورباهنتي ني انت بدن ادكاشان وررك حقيقوين كودا سياسة دا سارة سباينيس سي إيجيس كأفريكان هورو داعية فرابادان إذن كسيسو وحانو سياسة هورو داعان إذن كسين دونا مستقبل كأحمد مدوبي هدي إلهي أكرا لنقضة أحمد مدوبي إنان صرفنا ومباهنا قبيل كيسوا أغادين داروت بو كرد شاي سيدو كلان المقالة كسمايو أيو حوقة كوايستا تاسي صرف ومباهنا لكن أحمد مدوبي دور شد صوص عطا سيد قرشيسا إساقو حربيئين وطرطمو ماشاسي أوسي جوغو مدكردين أو سميستو وحاسو دن والإسكالي مادي أدان ناي ورباهين تساوثن ميديا كوبريشن SMC وحان عدينينا أحمد مدوبي إن او كتاقي دونو كسمايو دور شادة صوص عطا أغوست وحي كدام بايا إن لغا ساري دونا كسمايو وسن مدحوينة كسي أهان دونين قرشاهان قرشا صومالي كلية إي وضطنا ماهن أنناغا مرولبان إذن كوعلينا صومالي وحا كتاليا قوليلي لادو فرنشي أما باشا عالمك صومالي دانا باشا عالمك أيي أطرطنطا يغانا قرطا أغوية أحمد مدوبي هذا الضوء يدعونا يساقنا ويساقيا هاي قوة الدولة دا فدرالك شاقنا يساقنا ويساقيا هين باش عالم كنا ويساقتا مرم بضم باردعاي جوغي تانك أحمد مدوبي لبادي سنة يقودن بي هذا وچوغي وحا وقود داري الدولة دا فدرالك سوماليات حسن علي قيره او اسبهايسي دوناي واتن وسيرة دا حتا اوسان مقا عابين مران دوين wasiirada waxa uu magacaabay darraad muddadii loogu daray ilaa iyo waqtigan doorashada soo socota marka isaga waa la dacweeyay inuu xasuuq geystay dadkii dhulka lahaa inuu ka boobay dhulka Soomaali oo dhan baa degan laakiin digli iyo mirifla ayaa u badan dacwadihii tirada badnaa dadkii la xasuuqay dad beerooda laga qaaday dad dhulkooda laga qaaday walla isoo weeraray isoo ma jeedid dad dhulkooda markaysay laga qaaday oo dad kale lagu beeray Ethiopia Kenya dad oo kasoo daabulay oo qabiilkiisa u keenay ba jiray oo dhulal fara badan qabsaday oo guriyo badan qabsaday dadna laayay ugaasi ay ku jiraan sida dhure oo kale ugaaska gaal jacal marka warqada loo keenay waxa lagu yiraahdaa Ahmed Madobe dhageyso niyo doorashada soo socota adiga meeshaan boorsadaada ka qaado dhulkan adiga malihid xooga ku timaaday waa inaad ka dhaqaaqdaa baa la yiri arintaas iyada ah waxay ku timaadayna waan ku sheegaya waxay ku timaaday dawladda federaalka Soomaaliyeed waxay doonaysay inay weerar ku qaado Kismaayo siiba boole inay qabato weyna awoodi kartay بو قال مركي قبطنا وحي ربتي إنه دور الشماش كو قبطو أحمد مدوبي إن فرط اللوغو ييرو هدو ديدنا إن لي رادو قدو إيو بو قال إيو باي إيو شبه الله هوسي إيو بكول شانتاسي قبل ويس راعين هل مامو القبلات من نقون كرا مامو القبلات ورطا قرشاه سيداسوها إذا مدواتي قدل لقيي bay dabo ay ka dhaqaaqi rabeen Itoobiyaanka iyo Soomaalida marka uu dacwooday marka wuxuu yiri aniga dawladdi weerar bay ugu haysa hal iga qabto way haddii baasha caalamkiya meesh soo gashay waxa lagu yiri dawladdi yahay boole duulaanka ku wadaan ma doonayna anaga dagaal in la isaga hor yimaado
ma rabno ilaan meesha shidaalna uu ku jira hadda ogaada adduunka waddan walba maslaxadiisu ka fiirsanaya marka dowladdii marka waxay dhahday dhegaysta idinku beel caalamow raalliada xoogaa hergaba soo weeraray waxaa lagu yidhi war idinku annaga keliya madax nooga taagantiin laakiin ninkan axmed madoobe ah uma dallaynaya dhul dadow haysta dadka baabi'inaya waxaa ma dhahaysaan xamar unbaad macnihii iyo dowladda villa soomaaliya keliyaad ku mashquulsantihiin dokumentiya loo gudbiyey dadkii uu laayay oo dhan beerihii la qabsaday guryihii la qabsaday dadkii la barakiciyey cadaymihii wixii la laayay marka beeshii caalamkii waxay tiri marka dhegayso arrinta waxaan ku dhammaynaynaa dowlad yahay adiguna dagaal ha samaynin ciidamadaadii jooga Kismaayo oo dowladda ka tirsan wax dhaqdhaqaaqayaysa samaynin Kenya iyaduna wax dhaqdhaqaaqayaysa samaynin dowladda federaalka hadday u socdaan bo'aali annagana bo'aalan kaga hormaraynaa arrintaasi waa in laga gudbaa nabad waa inay ahaataa xalka wuxuu noqonayaa axmed madoobe uu dhegayso adiga doorashada soo socota adiguna ma tartamaysid 100% exit bata waa ka baxaysaa meesha xataa ma tartamaysid doorashada intaan la qabanina dadka deegaankaasi degan gogol baa loo dhigayaa iyagoo nabad ah la isu keenay ayaa waxay dooranayaan qofkay doonayaan dadka deegaanka degan Kismaayo degan Bu'aala degan Gedo degan iyagoo isu yimaaday oo gacanta isgeliyey oo heshiiyey ayaa doorasho loo qabanayaa sidaasaa lagu yiri axmed madoobe yaa ku dhahaya dadka ay warka ka maqlaan farinjiga cadaanka reer galbeedka laakiin adiga automatically ofaatahay doorashada soo socota xataa ma tartamay sidaa la yiri markay sidaasi la yiri codsigu soo jeedistay axmed madoobe wuxuu yiri dhagaysta hadaba waxaa jiruu yiri dadkayga ah oo Itoobiya iyo Kenya ka yimaaday oo beero iyo dhulal qabsaday oo dhistay oo habaystay waxaan rabaa garantiya in la iga siiyo haddii meesha aan ka baxo in dadkaygii dhulkay qabsadeen iyo beerihii ay qabsadeen iyo guryihii ay dhisteen inaan laga daba imaan doonin oo dad ma arkaysa muwaadiniina dhulkaasi degan macnihii doorashadana ka qayb geli kara inay yihiin in la ii cadeeyo beesha caalamka inay garantiya taasi iga siiso dowladda federaalka ka hadlaysaa layidhi dowladda federaalka ay ka hadal baa layidhi arrintaas waxaa lagu yidhi wax dhiba kama imaanahay bas no problem wax dhibaato ah kama imaanayaa layidhi sidaasaana lagu dhameeyey garantiyadiina waxaa looga dhigay problem kama imaanayo su-aal baa isweydiin leh marka inkastoo adduunyadu xoog ay tahay haddana soomaalida maanta way xorowday qof gurigiisii beertiisii qof Itoobiya ka yimaada ama Kenya uu ku habsaday oo loo jeedo hadhowdii macnihii nidaam iyo dastuur hadduu yimaado ma sii haysan karaa si la mid a sida shabeellada hoose dadkii ma arkay sagaashameeyadii beeraha qabsaday oo kale dadkii beeraha joogay oo kale macnihii xisaab hadday timaado sabarlooga qofkii wata ma joogi karaa su-aal waa axmed madoobe marka dadka su-aalo badan bay isweydiinayaan waxay isweydiinayaan waay axmed madoobe mar walba dani muxuu u daba ordayaa ma toogsanayaa danta uu kaleeyay waa maxay axmed madoobe waayadii hore dani ma daba ordi jirin iyo cabdiweli cali gaas labadaba laakiin waayadii ugu dambeysay axmed madoobe dani ayuu aad u daba ordayay sababta maxay tahay marka sababta haddaa ogaanaysaa maadaama isagana wuu is og yahay danina wuu og yahay maadaama saaxib boorsadaada ka qaada la yiri meeshaan oo uusan sii joogaynin wuu og yahay wuxuu dani u daba ordayaa in ma arkayse macnihii hadhowdii meeshaasi marka laga eriyo ama safiir ama wasiir wax un in laga dhigo sidaasuu u daba ordayaa hadda waa fahamtay sababta axmed madoobe uu dani u daba ordayo waaye waxaan rabnaa isla dani nafsadiisa marka Puntland maamulka loo yaqaano dani uu madaxweynaha ka yahay u dhashay bax dhul bahante oo Cismaan Maxamuuda
waxaa maskaxda Puntland ay ku socoto maanta ay tahay nidaamka ka jira qolo la yiraahdo Aranjan oo Ciise Maxamuud isbahaystay. Way maxay rabaan iyagu inay macni ku dhaqaaqaan? Puntland xafiisyada dowladda federaalka Soomaaliyeed hal xafiis oo ka furan ma jiro. Sababta xafiisyada ay ugu diideen maxay tahay? Ilaan dastuurka federaalka wuxuu qabaa in xuduudaha dalka dowladda federaalka dhexe central government in ay maamusho weeye. Maxay u diideen xafiisyada dowladda federaalka? Waxay u diidan yihiin ayna ugu diideen haddii dowladdu ay dekedaha ay maarayso iyo ma arkaysa macnaha xuduudaha, natiijadu waxay noqonaysaa in cashuurta iyo dhaqaalaha xamar la keeno Villa Soomaaliya, xuquuqda uu ku leeyahay gobolka dib loo siiyo iyaga. Marka macnihii dhaqaalihii in lala maareeyo ayay diidayaan. Ilaan dastuurka federaalka wuxuu qabaa in gobol walba xuquuqdiisii la siiyo, gacanta laga saaro, dowladda dhexena ay xuduudaha ay maarayso. Taasaa horta sabab u ah xafiisyada in loo diido. Aranjan waxay eriyeen hadda ay ka takhallusayaan ugu dambeyn odayaasha Puntland, garaadada isimada kulli macnihii waa laga faramaroojiyey awooddii ay ku lahaan jireen Puntland xulidda xildhibaanada hadday tahay talagoynta, wixii oo dhan waa laga saaray. Maxay rabaan inay u guuraan? Waxay doonayaan inay nidaam la yiraahdo one man one vote in Puntland ay ka dhacdo. Marka laakiin khiyaano wata one man one vote, sideeba Puntland doorashadeeda oo hadda diiwaangelinta ay socoto ay u suurageli kadhaa? Waxay rabaan one man one vote oo qaawan xataa inaysan ku guuleysanaynin inay meesha ku sii joogaan Aranjan. Waxay doonayaan koobi inay sameeyaan Somaliland, xisbiyada Somaliland ka dhisan ee saddexda ah oo kale ama laba inay sameeyaan ayay doonayaan. Xisbiyadaasi markay sameeyaan, marka waxay dhigi doonaan dadka one man one vote, qof iyo cod ayay ku soo dooran doonaan baarlamanka iyo ma arkaysa madaxweynaha dalka ee Puntland, iyada oo laakiin dadka xisbiyadaasi u kala codaynaya. Xisbiyada ay sameynayaan marka ayaa master minded ka ah Aranjan. Waxay dhisi doonaan saddex xisbi ama laba xisbi oo is-og. Shacabka marka waxay noqon doonaan saddex is-og, mid ka dooro adiga, saddex is-og mid ka dooro. Waxaa dhici karta xisbiyo kale inay soo baxaan oo ku daysadaan in xisbiyadaasi marka la diiwaan gelinayo boqolaal ay soo baxaan. Laakiin xisbiyada kale hadday soo baxaan, xitaa waxay dhigi doonaan macnaha waraaqaha sanduuqa, waraaqaha codbixinta waa loo diidi doonaa. Kuwa is-og keliya waraaqaha u dhiibi doonaan labada xisbi ama saddexda xisbi ee iyaga macnihii ay samaysteen. Shacabkana macnihii ay u sheegayaan one man one vote, doorasho xor iyo xalaal ah ayaa ma arkaysee jirta ay u sheegayaan. Laakiin saddex qofood sida Somaliland oo kale, saddex is-og mid ka dooro waaye shacabka, noocaasay soo wadaan. Marka kolley siyaasadda macnihii meesha ay marayso waa meeshaas. Muqdisho haddaan ku noqonno, Muqdisho shirka ka jira ma ahan mid Soomaali ay iyadu abaabushay, shaqana kuma lahan. Waa shir ay ku qasban yihiin, balaankiisina la qoray muddo ku dhow sanad ka hor. Ay qoreen shanta awoodda leh fiitada Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska, Chinaha iyo quwadda kale. Marka ma jirto macnihii rabitaankayga hala ii fuliyo iyo saan iyo saan haba yaraatee ma jirto. Garaate waa wax lagu qasban yahay. Xataa qof ka bixi karaa shirkaasi isagoon dhammaan ma jiro. Hadda ka hor keligii taliya farmaajo ayaa shirka ka kacay. Qof ka kici kara ma jiro ilaa iyo compromise dhab ah oo roadmapka beesha caalamka ay soo qoratay qalinka lagu duugo gar lahaw ama gar darnow. Adduunyada waxay rabtaa waraaqahaasi in qalinka lagu jiijiido. Horta kuwa buraa bulshada meelaha ka laandheereynaya ama been sheegaya ama sida iyagu jecel yihiin kaliya sheegaya
aakhiradooda inay fog tahay u malaynaya, macnihi taas inay ogaadaan aan u baahannahay. Waaya China marka dekedda Kismaayo, qolyahan dowladda murugo iyo macluul, iyo xitaa ma arkaysa macnihii Soomaalida kale inay dhisaan bay doonayaan la dhiso, iyo xataa Maraykanka dekedda Kismaayo in la dhiso way doonayaan. Laakiin dekeddaasi in la dhiso waxaa diidan Shiinaha oo isagu dhisay maalgeliyey meesha loo yaqaano Lamu oo ku taala Kenya. Meeshaas iyada Shiinaha dhaqaale badan buu geliyey, waxa weeye xoog badan baa kaga baxay. Haddii marka Kismaayo la dhiso, Shiine waxaan dadaalkiisu wuxuu noqonayaa hal bacaad lagu lisay oo Lamu uu dhaqaale geliyey. Sidaa awgeed, dekedda Kismaayo in ay dhisanto oo caalami ay noqotona waxaa ka soo horjeeda dowladda Shiinaha. Marka dalkeenna waa dal sidaa laysugu haysto, shirkaasna waa shir lagu qasban yahay, cid la tuugaayo aan jirin, qofna godkaas aan ka soo bixi karin iyadoo ma arkaysa aan la dhamayn. Xalay marka Siciid Cabdullaahi Dani sida aan soo qoray, iyo Axmed Madoobe iyo qolyihii mucaaradka ahaa way shireen. Dani iyo Axmed Madoobe waxay dheheen, nimayow, dagaaladii aad gasheen nama qancinin, dagaalo fiican inaad gashaan bay ahayd oo magaalada Muqdisho si wanaagsan loogu dagaalamo oo macnay xukunka aan ku gaarno, heshiiskeenni macnay ma jeerteen iyo hawiye in uu fulo kursiga ninkan Mareexan meesha laga saaro. Way waxay yiraahdeen, nimankii waan dagaalamnay, dagaal badan baan samaynay, dad baa naga dhintay, dad baa naga dhaawacmay, hanti baa naga baaba'day, hadda wixii inta karaankeenna waan dagaalannay, dhibaatadii naga soo gaadhay ayaa nagu filan. Markaasaa marka waxaa lagu yiri, maya, dagaalkaas naguma filnayn. Dini Axmed Madow waxay dheheen, dagaallo kale waa inaad samaysaan hadda, waayo iyaga shirka kuma qanacsana, sida ay rabeen waxuma helayaan hadda. Nimankii marka wiyaha waxay dheheen, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo tiimkaasi, nimayow, annaga dagaal kale ma geli karno, enough is enough, qorsho kale keena. Sidii lagu kala tegay waa lagu kala xanaaqay, dagaalama xamar ka dagaalama Jamhuuriyadda Maryland oo macnihii ha lagu kala qaxo, dukum daakum ha noqoto, ilaa iyo Villa Soomaaliya la xaqiijiyo inaad gacanta ku haysaan sidii 1991 oo kale, ama idinkuba baaba'a waa in la dagaalamaa. Iyo nimankii hawiye oo dhahay, haddii dagaal aad rabtaan idinku qoryaha soo qaata, ogaadeen iyo ma jeerteen keena xamar Villa Soomaaliya, iyagu ha galaano, annagana biyahan idin qaadayna, annaga tookadeena waa dagaalannay, tabarteennana la tusay, dhibaato badan baa naga soo gaadhay. Deniyow, adigii Axmed Madoobe firimbiga soo qaata, ma jeerteen iyo ogaadeen keena Villa Soomaaliya, macnihi annaga biyahan idin soo qaadaynaa, dhaawacaan idin daweynaynaa, adinkana hor qabta. Sidaasaa xalayna horta lagu kala tegay. Xaajadu marka meeshaasay maraysaa, qolyihii mucaaradka ahaa, walow Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu siyaasad wado ee ah in macnihii Villa Soomaaliya uu saxsaxdo, tiimka murugo iyo macaluul uu ku biiro, hadhowdiina wasiiro uu ku darsado, hadhowdiina inuu qalibu rabaa, qorshihiisu waa sidaas. Cabdicasiis lafta gareen, sidaanba idiin sheegnay, wuxuu noqday dahab, malab buu noqday, 77 cod haweynta waxaa weeye awooddeedu ma taqaano. Yacnii dadka ugu saameynta badan doorashada Soomaaliya maantay waa qowmiyadda Maylan haween. Meeshay iyadu raacdo ayaana guusha ay raacaysaa 100%. Marka dadka Maylan ee dhahaya macnihii ama isliidaya, war meel fiican baad joogtaan, adinkaa la idin baahan yahay, adinka ayaa la idin baahan yahay, ee idinku waxba uma baahnidiin. Marka sidaasi daraaddeed waad arkayseen maqaarsaarkii baydhabo la geystay, oo haddana macnihii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ay cayn jireen, oo maanta shafka la gelinayo, oo la leeyahay ma arkayse aabe iri Soomaali adaan nooga fiican. Aniga marka waxaan la yaabay Cabdicasiis lafta gareen, macnihii ma wuxuu noqday odaygii Hiraab, muu noqday ma iri Soomaaluhu noqday, ma iyagaa raxweyn soo sheegtay, su'aalo badan baan qabnaa.
marka inta danta laga leeyahayna waa iska sidaasi camalkana ilaahay dirtii u qabo maxaa yeelay midkaad u camal falaysa daraadii eebe uu arkayaa sahaydana badso safarka waa u dheer yahay xamuulkana iska yaree sababta takaabada la fuuli doona mid adag weeyaan maanta waa 25 bisha may 2021 axmed madoobe doorashada soo socota ma soo noqon doono biidnillaahi baari mana tartami doono exit 100% waay dadka dhulka iska leh ayaa macnay doorashada loo madax bannaynayaa laakiin markii loo sheegayay sidaasi wuxuu ku gorgortamay uu yiri qabiilkaygii aan Kenya iyo Ethiopia ka keenay oo hadda daaraha ka dhistay Kismaayo dhulka dad boobay kaliya helay amaan geliyo haddii aan meesha ka dhaqaaqo dhibaato kama imaanaysaa loo sheegay sidaasana lagu macsalaamay warqadiis hadda la sii mar hore la sii axmed madoobe ma tartami doono boorsadiisana hadda ayuu sii xirxiran doonaa ku darsashana wax la yiraahdo ma jirto oo axmed madoobe ku darsanayo ama doorasho soomaaliya hal la aado ama yaan la aadin axmed madoobe waa exit siyaasadda meeshaas ku qorta muuqaalkan muuqaalka xikor haddiina la kala qaato waana hergebsanahay haddaan isweyno sidaasaan ku kala maqanaa idama lefardowsa.